بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان بقى ملك استي حلك استي دين تهاي ملك استود جنيد انت على ذا كجوبتان ومرك لي برنامج ذا ني تحناها إذا أتكلم سعتين أيرو تي في وبرنامج كني تحناها ها إن عم عدرني باه يبيرو وعاد هري أسو دعوتين لبقي وعاد أمك يا خروين قيمت سدحات ومانتها إنه كسوق على دونه حبينا أن عم عدرني وضمدا Soomaalida ama dadyowga Soomaalida biiriyay ayaynu halkii ka sii wadi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo qadar yar dawadi barnaamijkii ayaynu sii wadi doonaa. Asila badda Indian Oceanka gobolada Soomaaliyeed oo 18 gobol ah inta Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku yiraahdo ayaa soo horaya gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed ee Sanaag iyo Bari Nugaal Mudug Galgaduud Shabeellada Dhexe Banaadir Shabeellada Hoose Shabeellada iyo Jubada Dhexe iyo Jubada Hoose intaaba waxaa mara badda loo yaqaan badda Cas iyo badda Liyaada Indian Oceanka 3,300 km weyaan dhirka baddaasi waxayna u furan tahay ama ay halbowlootaas aan horu shaakiib isaga goosha tiknoolajiyada casriga ah ee dunida soo martay xilligii la oran jiray xilligii loona jiray the Silk Road ama waddadii xariirta sahmin kasta wax kasta oo bilaadanka maanta uu ku faano waa dhulka wadiiqooyinka loo mari jiray waa dhulka aanu degannahay waana sababta keenta dhulkeenu inuu noqdo dhultan iyo maalintu ilaahay abuuray ilaa maalinka maanta ahmiyaddiisa goonida aleh waana sababaha ee dunida iyo awoodaha adduunka ka taliya ay mar walba isugu hardiyayaan inay hantaan ama ay gacanta ku dhigaan dhulka ummadda Soomaalida ay leedahay goboladaasi aan hadda soo sheegay oo ah 14 gobol oo ah 14 waxa weeye 12345678919 14 16 ka gobol waa gobolada badaha dhaca waana gobolada sida weyn oo la falgalay bulshooyinka dunida ka soo haajirayay una soo naqtagayay ama u soo nolol doonanayay
dhulka soomaaliyeed. Waxaa jira gobollo xiran. Gobolladaasi marka loo adduunka u furnaa, waxaan ugu magacdaray ama aan anigu u bixiyey si aan u qodobaysto gobollada xeebyaalka ah oo xeebaha ku teedsan. Gobollada xiran oo aan xeebaha lahayn, iyagana waxaan ugu magacdaray gobollada loo yaqaano sabayaal. Sabo waxaa la yidhaahdaa meel guda ah ama webiga bart markuu guro, yacni carada halka ay tuuranto ayaa sabo la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sabo loo yaqaan halka reerku ama jeesku miyiga uu yaallo. Horey baan u fasirnay sabayaal marka waa kuwa gudo ku jiro, waa gobollada xiran ee aanan lahayn xiriir badeed aanan lahayn. Gobollada xiran waxaa ka mid ah Sool, Togdheer, Hiiraan, Bakool, Baay, Gedo ayaa ka mid ah gobollada xiran oo aanan xeebaha ama aan dekedo ama marsooyin aanan lahayn. Gobollada markaa u furan adduunka ayaan ku soo noqonayaa, kuwaasoo ah kuwa ay sida weyn ola falgaleen dadyooga adduunka ka yimid. Gobolladaasi markaa barnaamijkeena waxaan rabaa inaan soo koobo wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aan doonaynaa bulshada u iftiimiyo, laakiin waxaanu wadnaa weli inaan dusha ka xaadino oon dusha ka soo marno dabadeedna aan mar walba qayb soo qaadano. Waddamada haddaba ina biiriyey ee gobollada soo galay ee dadka Soomaaliyeed halka yaalay ku biiray ayaan rabaa marka inaan isdugtaago waddamada halka ay ka yimaadeen. Si aan marka waddamada u fahno, waa inaynu marka hore darisno ama aan ogaano sababaha keenaya dhabta ah in dadyoogaasi ay nala falgalaan ama ay inagu milmaan ama ay Soomaaliyoobaan oo maanta ay ka mid yihiin qabaa'ilada waaweyn ee Soomaaliyeed. Saddex arrimood ayaan anigu gundhig uga dhigay. Waxyaabo badan baa jira oo aynu dadka xiriir la leenahay ama sababi kara inaan isku soo hayaano ama aynu inoo soo hiloobaan oo nala noolaadaan nolosha la qaybsadaan. Saddex qaybood ayaa anigu gundhig uga dhigay. Kow, saddexda qaybood waxay yihiin xiriir dhaqaale. Waddamadaasi sababaha ay noogu yimaadeen oo dhulkeenna u jeclaysteen oo ay u degeen oo martisoor iyo magangelyaba oga heleen waa xiriir dhaqaale. Adduunyadu waxay jiri jiray xilliyadii hore, dunida teknolojiyadda iyo warisgaarsiinta iyo ganacsiga waxa uu ahaa waa waddooyinka ama wadiiqooyinka loo maro badaha. Waddanba waddanka uu ka sahmin badan yahay, waddanba waddanka uu haysto gaadiidka badaha loo adeegsado doomaha dheereeya iyo maraakiibta ayuu la lahaa xiriir dhaqaale adduunyada yani kala duwanaashaheeda. Waddanka leh doomaha waaweyn iyo xiriirkaasina waxa uu awooday in uu ganacsigiisa ama badeecadihiisa uu iib geysto, dabadeedna uu kusoo bedasho waxa kale ee dadka Ilaahay qaniin u siiyey ee yacni hodantinimada u siiyey. Xiriirka dhaqaale waa mid. Qodobka labaad waxa weeye waa xiriir diimeed. Diinta Islaamka markii ay soo baxday wixii ka dambeeyey xiriir diimeed oo bulshada Soomaaliyeed lala yeeshay ayaa jira. Qodobka saddexaad waxa weeye xiriir ganacsiyeed baa jira. Xiriir ganacsiyeed kusal raalli ahaada. Kan saddexaad waa xiriir siyaasadeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ma ogo bulshada Soomaaliyeed inay jireen waddamo adduunkan ka mid ah oo siyaasadda Soomaaliya markaa laga hagayey ama ummadda Soomaaliyeed lagu hagayey soo naqraacay oo ka qaadan jiray oogta ama ololka ama ka qaadan jirayba qaabka nidaamka dowliga iyo sida loosu maamulo iyo lamse lasu maareeyo waddamo ka qaadan jiray baa jira oo maanta ka mid ah waddamada aadka u tunka weyn. Xiriir dhaqaaleed, xiriir diimeed iyo xiriir siyaasadeed, saddexdaasi ayaa gundhigu ah in dhulkeenna la yimaado. Qadar yar kadib waa halkii ayaanu kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa kadib mar haddaynu sheegnay saddexda qaybood ama saddexda arrimood ee muhiimka u ah xiriirka aynu la yeelnay bulshooyinka caalamka, haddana waxaan doonayaa inaan kasii gudbo oon mid mid isu dutaago waddamada ugu badan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo gobollada ay ku nool yihiin inaan tilmaamo intii aan anigu daraasadeeyey. Daraasaddu waa mid furan oo qof walba uu raadin karayo ama cilmi ha ku raadiyo ama lug ha ku raadiyo ama qoraal iyo wax uu soo dheegta ha ku raadiyo, way furan tahay. Laakiin inta aniga aan raadiyey ayaan idin soo habayaa. Waddamada safka hore kaga jira waa sidan iyo gobollada. Gobollo qayb ka mid a maanta soo qaadanaya, qaybna dib baan u dhiganayaa. Kow, waxaan ka bilaabayaa horta waddamadaasi waa ayo ina biiriyey Soomaalidana ku jira.
wadamadaas waxaa safka hore kaga jira kuwan soo socda. Kow, wadanka India ama India subcontinent wadamada la isku yiraahdo sida India, Pakistan, wadanka la Bangladesh iyo qaybo sare oo xataa imika buuraha Himalayaska wadanka Nepal la yiraahdo kale iyo buuraha Himalayaska wadamada dhaca iyo qaybo ka mid ah dalka Afghanistan sida qowmiyadda oo afghaniga ah oona uguna badan ee Bashtuunka la yiraahdo, dhacdana gobolka Waziristaanna degan oo Pakistan ah dhinaca Afghanistanna degan tira ahaana dadka ugu badan ka mid ah ayaa iyaduna hoos soo hosgeliso. India subcontinentalka ama dadka ina biiriyey waa Pakistan, qeyb Afghanistan ka mid ah, India, Bangladesh. Wadanka kale ee labaad ee isna ina biiriyey oo dadyo ka mid waxaa ka mid ah China. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa arkaysaa dad Soomaaliyeed oo hebel Shiina la yiraahdo. Soomaali waxaa arkaysaa Chinese ah muuqaal ahaan qaab dhigaalka iyo lafaha iyo figurka ama wejiga qaabkiisa waa qof Soomaali ah oo xoogga iyo sida u taagan yahay iyo sanqaroortay waa Soomaali, laakiin waa qof indha yar yar. Marka DNA-gaasi ama hidraacaasi wuxuu kasoo jeedaa dad Chinese ah. China markaa ka taga waxaa jira isagana wadamadaasi sida ba-an inoola fogal waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaan Indonesia oo aad aragtaan oo aad garanaysaan halka uu ku yaallo iyo dhulka intu baaxadda uu leeyahay. Waxaa jira wadan kale oo Indonesia marka aan ka tago wadanka la yiraahdo Malaysia. Malaysia marka aan ka tago waxaa jira wadan la yiraahdo Maldives oo jasiirad yar ah oo India agteeda ku taal oo Islaam ah, boqortooyo marbay boqortooyo ahayd markii dambena nidaamkii gumaystaha markuu yimid isbeddel weyn baa ku dhacay. Jasiiradda Maldives waxay si weyn ugu halboolo furneed gobollada sida Waqooyi Bari iyo Sanaag ayay si xoog ugu halboolo furneed. Gobolladan waa soo sheegi doonaa. Maldives marka aan ka tago iyadana waxaa jira kuwan soo socda. Kow, Iran iyo wadanka Turkiga, Masar, Griiga, intii Roomaanka la isku oran jiray, Italy, Portugal. Wadamadaasi markaa laga yimaado dhinaca usoo kacda Afrikana wadanka maanta loo yaqaano Malawi, Tanzania, Kenya, Mozambique, Central Africa, DRC ama Congo, intaasina way la falgaleen bulshada Soomaalida. Markaa dad badan baa isweydiinayo sida dadyoogu intaa leeg inoola falgaleen qaababkii iyo sababihii iyo cadadkii inooga yimidna iyadana waa sheegi doonaa. Halkan marka aan kaga baxo wadamadaasi aan soo sheegay oo aan idhi waa India, China, Indonesia, Maldives, Malaysia, Iran, Turkey, Egypt, Greek, Portugal, Spain, Roman iyo wadamadii Afrikaanka ay hadda aan soo sheegay iyo dhammaan ardul carab, dhammaan ardul carab ama Shaamiyiin ha noqdaan ama Xijaas ha noqdaan ama de Khaliijka hoose ha noqdaan sida Cumaan iyo Yaman iyo intaasi horta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa ay ku jiraan. Gobollada marka sidee ugu kala jiraan ayaa iyagana soo horeeya. Kow, waxaan kasoo bilaabayaa xeebaha galbeed ee Soomaaliya. Gobolka Awdal ayaa kasoo bilaabaya. Dadka Awdal magaalada loo yaqaano Saylac oo ahayd magaalo marseed ilbaxnimo iyo xadaarad aada u weyn ka jirtay, lahayd iftiin adduunka ka hibaysto, lasoo naqraaco magaalo ahayd Soomaalidu ay waqtiyo qaarkood iyo adduunyada qaarkood ku faani jireen, lahayd xadaarad adduunka ama ilbaxnimo adduunka loo kala filkiyo, lasoo yacni ay kusoo hirteen qoomiyada fara badan oo adduunka ku nool ama Afrika iyo dee kuwa jaarkaaba ay kusoo hirteen, waxaa ku noolaa dadyooga Turkida, Griiga, Carabta oo nooc walba leh iyo dadkii reer Bani Israa'iil ama dadka Yuhuudda la yidhaahdo. Reer Bani Israa'iil xirfadooda ama ahmiyadda ay reer Saylac u lahaayeen waxay ahaayeen dad ka ganacsada dhagaxda ama macdanta. Waxay lahaayeen aqoon iyo waayo aragnimo ay ku kala saafaan dhagaxda iyo micnaha ay leedahay. Yuhuudda magaalada Saylac degan waxaa kaloo ay yaqaaneen sida loo qoro ama loo gooyo daamanka iyo dhagaxdaba. Yuhuuddu marka ay dadyoogooda ku milmaan bulshooyinka kale laba ayay noqonayeen. Hadday ardul carab joogaan waxay noqonayeen dad carbeed, hadday ardul soomaal ama dhul soomaaliyeed ku noolaayaanna waxay noqonayaan Soomaali oo ka sii ah qabiilka deegaanka markaa degan. Gobolka Awdal
waxaa ku nool oo maanta ku milansan oo qabaa'ilka degan halkaa ka mid ah dad caraba, dad turkiya, dad asalkooda reer bani israa'iila iyo dad iraaniyiina. intaasay gobolkaa ku nool. gobollada qaar dadyoogu sababaha ay u imanayeen waxay ahayd hadba marsooyinka ama dekedaha ay leeyihiin gobolladaasi ayay ku xidhnayd sida loogu soo loogu imanayay. gobollada qaar waxaa jiray dekedahooga ama dekedda ay adeegsadaan ee gobol kale ku taal, laakiin gobollo waxaa jiray dekedahoogii iyo gobolkii weli ay isku jaango'n yihiin oo halkii ay tahay, iyo qaar gobolnimadii ka guuray oo ama gudaha u guuray ama meel kale u guuray oo dekedoodii ama ay burburtay ama gobol kale uu dekedii hantiyey. gobolka awdan markaa intaasaa ku nool. waa reer bani israa'iil, waa carab, waa turki, waa iiraan, waa carab, waa hindi, bakistaani. xillimay kala yimaadeen marka bakistaanida iyo hindida xilliga ugu badan ee ay la falgaleen dadka reer awdal waxa weeye wadabayaaqadii 1700 ilaa 1800. waxay u badnaayeen ciidamadii ingiriiska iyo dadkii ganacsiga la lahaa marsada saylac, gaar ahaan bombay iyo xeebaha indiya dadkii deganaa ayay u badan yihiin ilaa iyo bakistaan gudaheeda. turkidu xilligii awooddii ay ottoman empire biqlankeedii ama aasaaskeedii amaba ciidamadii loo diray ee soomaaliyeed oo dhulka laga qaadan waxay ahayd dhulka adal markaa ahayd, xarunna marsana uu ahayd magaalada saylac. dadkaasi marka intaasi oo ummadood oo adduunka ka yimidama gobolka ku milansan. waqooyi galbeed oo gobolka kusii dhegan baan u tallaabayaa. waqooyi galbeed iyagana waxaa ku nool dadyoogan soo socda, waxaa ku nool carab iyo jewish iyo turki. waqooyi galbeed maanta marsadeedii ama dekedeedii waa dekedda berbera. berbera waxaa jira magaalo marsa ahayd marsooyin badan ama dekedo badan oo burburay oo xadaarad lahaa oon daba soconaa jira, laakiin ay aathaartoodii ama muuqaalkoodii uu weli nool yahay. waxaa ka mid a magaalada buulaxaar la yidhaahdo oo gobolka awdal ahayd laakiin iminka gobolkaas ka tirsan. berbera dadka degan ee reer berbera waxay aad u shabahaan ama aad ugu soo yaro dhow yihiin dadka reer saylac. inkastoo dadka saylac ay ka badnaayeen dadyooga ku milmay, dadyooga qoomiyadaha gudaha ka soo baxay halka ay dekedda saylac ku taal iyo halka berbera ku taal aad bay u kala fog yihiin. marka reer saylac waxaa jira dadyoom asalkood reer berbera, dad waxaa jira asalkooda reer saylac ahaa oo markay saylac burburtay reer berbera noqday, oo la garanayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oranayo, oo carab ah oo turkina ah. berbera iyaduna waxay ahayd mid ka mid a marsooyinkii ugu cajaa'ibsanaa ee dhulka soomaaliyeed ee ay lahayd. waxay ahayd magaalo aad u camiran oo runtii leh qaabab cajiib ah ama ay u dhow yihiin dhulal ay adeegsan jireen qurumihii ama dadyoogii ama soomaalidii hore ee dhulkan deganaan jirtay. saylac berbera waxaa u dhow oo dhowaan la helay magaalo dhan oo hoos u aasan oo duntay oo khasriyo waaweyn ee gunta ku leh. berbera markaa waa magaalo iyaduna taariikh weyn ama kaalin weyn kaga jirta magacda iyo sooyaalka bulshada soomaaliyeed. berbera marka waxaa iyadana ku nool saan hore u sheegay ama gobolka waqooyi galbeed oo iyadana waxaa ku nool saan hore u sheegay dadka reer bani israa'iil iyo carab iyo turki. waxaa usii dheer gumaystaha marka uu yimid berbera inay ay degeen ilaa iyo sheekh ilaa iyo hargeyso bulsho badan oo reer galbeed ah oo u badnaa ciidamadii ingiriiska, gaar ahaan dadkii ingiriiska ahaa oo weliba sistemkii ingiriiska ama boqortooyadii ingiriiska ka mid ahaa oo welsh iyo scottish, weliba welsh baa u badnaa dadyooga halkaas sida xoogaa u degay. qaar way ku aasan yihiin shiikh bay ku aasan yihiin, qaar berberay ku aasan yihiin, qaar waxay ku aasan yihiin magaalada la yidhaahdo hargeysa. caddaankaasi marka hablo badan oo soomaaliyeed ee uu guursaday ayaa jira, waa la garanayaa rag badan oo soomaaliyeed oo gabdho ka guursaday iyagana waa la wada hayaa oo waa wax qoyanba. haddii aan kasii gudbo gobolka sanaag ayaan u tallaabayaa. gobolka sanaag waa gobol marka aad eegto guud ahaantiisa waxyaaba aad indhadaraandar iyo cajaa'ib aad ku arkayso. gobolka sanaag waa gobol wuxuu isku darsaday qurux iyo baaxad iyo bee'a cajiib ah. waa gobolka buuraha ugu waaweyn uguna quruxda badan ay ku yaallaan. waa gobol
ay kasoo go'aan dhir le idhaahda dhir ka duwan dhirta kale oo manfaceedu aada u sarreeya laga helo. Gobolkaasi Sanaag waxaa ka mid ah yani waxyaabaha cajaa'ibka deegaanka loo yaqaano Ina Farow oo kale. Ina Farow waa Ina Fircoon, waxaa ku yaalla aasaarta ama arhamtana aragteen ee dalka Masar ku taal ee cajaa'ibka ah ama Sphinx-ka loo yaqaano, halkii asalkeeda ahayd ama laga soo dheegtay ama laga soo koobiyey halkay ku yaalaan waa gobolka Sanaag. Sanaag horey baan ooga sheekeenay waa gobol u cajiib ah ama muhiim u ah awaalada Soomaaliyeed, awoowayaasha Soomaaliyeed 80% awoowayaasha aan ku abtirsanno dadka Soomaaliyeed 80% waxay ku aasan yihiin gobolka Sanaag. Waa gobol aada cajaa'ib u ah, daahfur, cilmi baaris qoto dheer, gobol u baahan weeyaan. Haddii noqoto dir iyo daarood iyo hawiye iyo raxweyn iyo beesha shanaad ama isutaga midooda beelaha Soomaaliyeed, awoowayaashood 80% waxay ku aasan yihiin gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag marka haddii aanu ni dad joogaasa ku aasan, ahmiyadda in dadka lagu aaso uu u lahaa maxay ahayd waa su'aal aad u weyn oo iyadana aan cilmi baaristeeda raadinayno. Sanaag marka isagana yaa u soo xandegay oo yani ka mid ah dad jooga dunida ka yimid gobolka Sanaag. Ilaa hadda marka aad eegto jaantada aad waxaan ugu mahadcelinayaa Ina Soomaaliyeed oo qareerad ama juqraafi yiri waa jaanto af Soomaaliga. Aad baan ugu mahadcelinayaa inankaasi ereygaasna la wadaagay. Jaantada ama juqraafiga gobolka Sanaag markaad eegto waa gobol weli dihan oo dowladihii soo maray Soomaaliya iyo kuwii gumaysigaba aysan ka dhisin wadiiqooyin ama wadooyin dhab ah oo loo maro loogana faa'iidaysto yani khayraadka gobolkaasi yaalla. Gobolka marka waxyaabaha marka celinayay badeecooyinka ugu muhiimsan iyo xiriirada waxaa qayb ka ahaa buuraha, waayo gubanka dhulka gubanka ah ee hoose ee waxaan ka wadaa gubanka ee xeebta ah iyo dhulka caasha la yiraahdo ee sare ee buuraleyda ah, yacni wadooyin waaweyn oo la maro oo badeecooyinka lasoo mariyo ma lahayn inta aan anigu hadda aan baarayay. Qaarkood way jiraan sida deegaanada meesha Karin la yiraahdo iyo meelaha qaarkood, laakiin gobolkaasi ahmiyaddiisu waa ahmiyad la ilaaliyey sida aniga ii muuqato. Waa gobol laga ilaalinayay inuu xiriir qoto dheer ama falgal xooga oo la galo sida gobollada kale ilaa markii laga soo gaarayay boqortooyadii ama dee saldanadii yacni Warsangeli oo iyadu ahayd saldanad aada ugu xiran Yemen iyo Cumaan oo xiriir qoto dheer oo aada u mugweyn sameeyeen. Laakiin marka loo eego gobollada kale aan ka soo hadlay ama xilliga fog ee qarniyada ah way kala duwan yihiin, laakiin Sanaag wuxuu leeyahay ahmiyaddiisa goonida ah iyo ka hadalkiisa iyo khayraadkiisa iyo gobolka waxyaabo aada cajaa'ib ah inaan fahannay tahay. Waa kasii gudbay, waxaan u gudbayaa gobolka Waqooyi Bari ee caasimadiisa ay tahay Boosaaso. Gobolka Waqooyi Bari waa gobol aada u weyn, degmooyin badanna leh, 7 madaxeedaasi ilaa iyo 1000-ka 7 ilaa iyo xagasha hoose 7 ayuu gobolka dhacaa. Waa gobol sidaa u samaysan xiriirka markaa iyo qoto dheerida uu la leeyahay caalamkaasi yani biyaha aan wadaagno waa mid aada u fog. Dad jooga markaa iyagana gobolkaasi ku soo fufay ama yimid waxaa ka mid ah dad jooga kuwan soo socda: 1. Carabta, Indonesia, China, Malaysia iyo dadyow xilliga gumaystaha laga soo qaaday wadamada aan sheegay sida Tanzania, Malawi iyo nawaaxigaasi dad laga soo qaaday. Gobolka Waqooyi Bari waxa uu leeyahay degmooyin cajaa'ib ah, waxa uu leeyahay dhul yacni quruxda iyo qaayaha u goonida ah aad la yaabto, xeebo dabiici ah iyo dekedo dabiici ah iyo dhul u samaysanba in dekedo laga yagleelo ama laga sameeyo ayuu gobolka leeyahay. Dad jooga markaa gobolka degan waa dad ilbaxnimadoodu xagga badda ama u furanka badda aada ugu dheerayo. Waa gobolka marka laga hadlayo sida loo manfacsado ama loo yacni gasiinka ama cuntada bahalka lida kalluunka, waa gobolka ugu badan ee dadka Soomaalida ay manfacsadaan ama laga cuno amaba yaqaanaba
أهميته أولية كلونك نلاش بين عدك قبل كاب وقوي بري وها كلا أولية هاي مرسوين فربضن أو تاريخيا إذا صار كلا دمبيي أو آد وفربضن أو يجا عن لقى جيونين أو عند مين كرين أو هل كان أكو هاي أو غيرت دمبي عن كجهل دونه قبل كان سيدا صار كلا وها أولها قبادية أولية هاي قبل كاب وقوي بري الصومالي أولية هاي حليه لا بتحرنك doomaha iyo maraakiibtu Soomaaliya waxa jira meelo gabaad ay ka dhigtaan oo inta dabaylaha ay socdaan lagu ee gabaad ka dhigtaan doomahaasi iyo maraakiibtaasi soo xiranaya inta ay gabaadka u tahay halka waxay u soo dhaadhacayeen magaalada si ay biyo iyo baad uga helaan xiriir ba marka dhaxmarayay mid ganacsi xiriir diimeed xiriir siyaasadeed inta dadku u dhaxmarayeen haddii aad u fiiriso dad badan oo asliyan Malaysia إندونيسيا، مالديفز، يعني سيدا عن شيء جاينا أيات قبل كهيل سان، أو كم من ميخ بيلها سومالي ده هالك تكل. إنت عندك هذا الشيء قلبه، قبل ذي كله نو أيها السيئين، برنامج كده نو أنك سيء كبر قبل، سيء أي نو مركها أسوء حوري نو، أيام ثواب مركها سيء عن غيبته ده برنامج كده عن دبت ما أقولك تو، إن أنا همر جود مركو سمايا، وهي أي نو كهذا ماي. صدق هذا قضاء مركه جندي عن وقعد كي وبنتينا عمر دري الدجوجي سومالي دبيري وهاي حير الديميت حير النقمات هي حير السياسات ديميت هي نقمات يا حير كدينتا يا حير كنقالها وكهذا سياسة والضمادة سومالي سو سياسة بديجري وسومالي إنه أي مدن سياسة ككرر صدام ويصير إنه ليه ينوشوا ذا ككرر صدام يي أحيان ما حسي نجد حيان دبا نقول نقول يا مكة قدر كاسة دبا نقول نقول نسوق نحن ذي siyaasadu sideedaba waa wax nolosha jaangooya siyaasadu mar walba waxay leedahay waayo cusub oo markaasi ku foogan dadka marka jooga siyaasadu waa waxa yaani qofka u ogalaada in uu wax noqdo oo ama hayin u noqdo noloshiisa ama uu de waayihiisa waqtigiisa ka faa'iido siyaasadu waa wax durs leh oo isbedbedel leh oo la dheegi karo oo waxna lagu dari karo waxna laga beeri karo waxna laga dhimi karo طبعا ده السياسة دول نفتح دول حلال هاي حرير دي بلد يمد جدو وحبال لك على دكتا وحبال لك على كوبيستا وحبال لك على فائدة وحال سمية وين أنا وحبال كبيرين أنا أصلا وحوا كوكوس وبيرين سياسة دول وحال الواحد كوس دكتا حنان كأبورستا نقالة ما لنا سياسة جرين نقالة ما كصورت كان ما نقالة وماشى ككبع وده ماذا مركا عن سوقات مركا حب لوجه الله يوم ذلك الله يقان تشينا markii ay jireen boqortooyadii Ming iyo Sing oo iskaga dambeeyay maamulka wadankaasi xiriir siyaasadeed ayay la lahaayeen Soomaaliya xiriirka siyaasadeed sababtu waxa keenay markaan baarnay xilligii wadada xariirta loo jiray Soomaaliya waxa laga qaadi jiray xariir ayaa laga qaadi jiray waxa laga qaadi jiray doomo ay Soomaaliya sameysay iyo maraakiib ba jiray oo gobolka Waqooyi Bari lugu sameen jiray doomahaasi iyo maraakiibtaasi waxay beecsharada ama alaabta ka qaadi jireen Soomaaliya waxay mar jireen wadada xariirta liiraado oo marka dambintu Portugiiska helay xilligii Vasco da Gama oo Portugiiska uu noqday burcad badeed ugu horeeya adduunka ee jidgooyada u dhigta wadadaasi wadankii marka China iyo Soomaaliya xiriir ka dhaxeeyay burcad badeed Portugiisa madama uu jidka u galay waxay noqotay Soomaaliya iyo saldanadii ama boqortooyadii Ming إن الحرير السياسات إسكاشي يشان. بقرتويدي الجوران مركي يجرت إيه كده سند إلا يقبل الله بريجا. سوماليا ده مانتا أما قبل كبري أما بنتلان مش مانتا دعدو إلا يكونفروتا إلا يخلاف مركي إيه كده تلنس بقرتويدي الجوران. وحي لحين حرير بقان إيه دقالة إيه إسكاشي حق أمن جاء يقنا. بقرتويدي الجوران يدرك جينا مركي يجري. الجوران بقرتويدي سوى حي لحين لايلينتا يا ابابلك يا دمى يا وكو عين وحا شايبا يا دمى كاتا كبرت يا كي منشري ودمى راسي يا دمى صومالي كاتنشري هنانكا ولو ليليو ومركا وبرمش عدو بير مكا انو بكا صو كادانيا تاسع مكا كنسي هيركا سياسات ودنكا ليا تركيلا وهير سياسات لالا صوماليا مدى ادوف هير سياسات او كوسالسن is dina socod iyo iskaashi ciidan ayaa asagana jiray Constantinople ama meesha maanta Istanbul loo yaqaan marka la furanayay
ciidamada ugu badnaayo furtay soomaali bay ahaayeen. Wakiil afkiisa ka sheegay Erdogan shirkii ugu horreeyay ee soomaaliyeed ee Turkiga lagu qabanayay, wakiil afkiisa ka sheegay dadkii Istanbul furtay hadalin baaya inay ka soo jeedaan maantana Soomaaliya halkaa ay marayso, isagoo yacni dadka tusayay qiimaha Soomaaliyeed ay leedahay. Kaasi marka waa xiriir siyaasadeed oo iskaashi oo dhex maray Ming xilligeedii iyo Sing xilligeedii iyo Maldives lafteeda. Isbedeladii ka dhacay dadka Malayga loo yaqaano ee Malaysia ku nool, Malayga maanta waxay soo degeen, markay Soomaaliya soo degeen haddana waxay u gudbeen waddanka leeda Marakaska, Marakaska markay kasii guuraan haddana waxay u gudbeen meesha loo yaqaano Cape of Good Hope ama Cape Town. Dadka Colorska la yidhaahdo ee maanta Cape Town degan asliyan xooggoodu waa Malay, waxay ka yimaadeen Malaysia. Saddexdaa geedi ayayna mareen, Soomaaliya soo mareen, dabadeedna Marakaskar bay tageen, dabadeedna waxay tageen South Africa oo Cape Town ah. Malagaasiga dadka la yidhaahdo ee ugu badan ee Madagaskar ku nool, hay dadka lasoo naqraacay ee loo yimid ee lagu soo hirtay dadka Malayga ay ahaayeen oo meesha ay ka abuurmeen jinsiyado iyo dad yoo kala gedisan oo isugu jiro Carab iyo Carab cadaan iyo Malay iyo Bantu ayaa ka abuurnay meeshaasi. Innaguna markaa sidaasaan mar walba ahmiyad ugu lahayn ciddana gudbaysa ee inoo gudbaysa Aasiyana inay falgal nala samayso, ahmiyadna u aragto Soomaaliya cidda hoos usoo gudbaysa Afrika soo aadaysana sidaasay ahayd, cidda u socoto Egypt iyo Mediterranean-kana sidaasay muhiim ugu ahayd dadkeena. Saasaa marka falgalka milanka dadow ee ina dhexgalay halkaasuu kasoo jeedaa xiriirka dhaqaale, xiriirka diimeed iyo xiriirka siyaasadeed. Kan diimeedna dib baan kasoo sheegi doonaa isaguna oo inta badan dadku ka dharagsan yihiin. Barnaamijkeennii Baaha iyo Biro qaybtii saddexaad aynu ugu magadannay wadamada ama dadjooga Soomaalida biiriyey, qaybtii koowaad intaasi ayaan kusoo afmeelaynaa gobollada kale inoo harsan iyo gobollada xiran ee aan xeebaha lahayn falgalka iyagana ku dhacay. Qaybta dambe aynu kaga hadlaynaa. Barnaamijka waxaa idin qaadi dhigaa Niwaas Faabrone. Inta aan barnaamijka mid lamid ah ku kulmayno, qadar yar dabadeed barnaamijkeenni Baaha iyo Biro qaybtiisi saddexaad xubinteenna wadamada Soomaaliya ama dadjooga biiriyey qaybtii koowaad inta aynu kusoo afmeeraynaa wixii tala iyo tusaale ah ama aad leedahay waa muhiim in dadka loo soo bandhigo, waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com. barnaamijkan waxaa idin qaada dhigaa nigoo ah Sufa Brown, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.